anti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida oo aad kala socotaan haga meidiya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a musharaxiinta madaxweynaha oo farmaajo ku eedeeyey inuu guryaha kala baxayo dadka kasoo horjeeda aragtidiisa beesha caalamka oo canaan kulul usoo jeedisay villas soomaaliya madaxweyne uhuru kinyaata oo go'aansaday in qunsuliyeed uu ka furto magaalada hargeysa iyo axmed madoobe oo la shaaciyey inuu culays badan kala kulmayo xukuumadda nairobi dowladda soomaaliyana hanjawaad ayay u jeedisay guud ahaanba waddamada soo duulay fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir sabskribe saarganbaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino arbaca ah taariikhduna ay ku beegan tahay lix iyo tobanka bisha desembar labada kun iyo labaatanka warkii oo dhan aynu ku horeyn musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa waxa ay war kulul ka soo saareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweyne farmaajo dowladiisa ay qaaday iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha inuu bilaabay in ciidamada uu adeegsado cid kasta oo siyaasadiisa kasoo horjeeda xilyada habeenkiina guryaha lagala baxo golaha midooda musharaxiinta ayaa war murtiyeed kulul kasoo saaray rasaastii ay dowladda federaalk soomaaliya ku fureen dadweynihii banaanbaxa ka dhigayey qaybo ka mid a magaalada muqdisho golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaasi oo ay ku tilmaameen mid arxandaro ah oo ay ciidamada dowladda federaalka ugu fureen shacabka soomaaliyeed rasaastaasi kuwa oo si nabad ah dadku ay ahaayeen kuwo ku banaanbaxayey golaha midooda musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaareynayaa rasaastii ay ciidanka dowladda federaalka ahi sida arxandaradaa ugu fureen shacabka soomaaliyeed ee eh sida nabadda ah ugu mudaharaadayay magaalada muqdisho ayaa lagu yiriy qoraalka waxaa kale oo lagu yidhi golahu waxa uu mas-uuliyadda eeddaas dusha ka saarayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ciidanka gorgor iyo haramacad ee ay dowladda turkiga tababartay u adeegsaday caburinta shacabka mudaharaaday musharaxiinta ayaa falkaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweyne farmaajo maadaama banaanbaxaasi looga soo horjeeday aragtidiisa siyaasadeed iyo in mar kale uu dib iskusoo sharaxo sidoo kale xasan sheekh maxamuud oo ka mid ah golaha midooda musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa sheegay madaxweyne farmaajo in ay ka war heleen inuu bilaabay ganacsatada iyo dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee ku nool magaalada muqdisho in xilyada habeenkii ah ay u dhacaan ciidanka dowladda guryahooda islamarkaana lasoo afduubo iyagoo lagu eedeynayo banaanbaxyo iyo qorshayaal ka dhan ah dowladda in ay wadaan wuxuuna tallaabadaasi ku tilmaamay mid aada looga yax-yaxo islamarkaana dalka meel xun ku wajahaysa isagoo ugu baaqay madaxweyne farmaajo inuu ka waantoobo dhibaatooyinka uuu geysanayo shacabkii shalay usoo bannaanbaxay beesha caalamka ayaa waxa ay canaan kulul usoo direen villas soomaaliya xilli ay sii muragoonayso xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta gaar ahaan dhinaca doorashada beesha caalamka ayaa qoraal xasaasi ah kasoo saaray xiisada siyaasadeed eo muranka doorashada la xihiira waxayna dalab usoo jeedisay dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada bayaan wada jir a oo kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka ee ku saabsan baahida loo qabo wada hadalka ka dhex socda madaxda soomaaliyeed in la xoojiyo ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay in lagaba maarmaan ay tahay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay ka dhaweeyaan waxyaabihii hore ay ugu heshiyeen madasha iskaashiga soomaaliya ee dhowaan la qabtay ayaa u suurta gelisay dhammaan dhinacyada ku lugta leh in ay si furan isu wadaarsadaan fikradaha ku saabsan arrimaha hadda ka socda dalka iyo in lagu heshiiyo xayndaabka isla xisaabtanka labada dhinac ee labada kun kob yo abaatanka kaasi oo dejinaya arrimaha waaweyn ee mudnaanta leh ee siyaasada dalka la xiriira iyadoo sidoo kale beesha caalamka ka ay soo jeediyeen in mudnaanta koowaad la siiyo in wax walba is-afgarad buuxo laga gaaro islamarkaana beesha caalamka ay ka doonayso villa soomaaliya inaysan ka bixin balamihii ay horey ula gashay hogaamiyyaasha dowlad goboleedyada halka loo soo jeediyey madaxda maamul goboleedyada in iyaguna aysan ka bixin ballantii horey loo qaaday oo la xiriirtay shirarkii ka dhacay dhuusamareeb iyo muqdisho vilosomalia ayaa lagu eedeeyey in ay arbushaad ku sameynayso qodobada qaar ee muhiimka ah ee kasoo baxay shirarkii ka dhacay muqdisho iyo dhuusamareeb taasi oo carqalad ku ah in doorasho xal ah ay dalka ka dhacdo iyadoona loo soo jeediyey madaxweyne farmaajo in si deg deg ah isbedel <simitation> uu ugu sameeyo <simitation> nidaamka uu doorashada ku wajahayo beesha caalamka ayaa walaac gaara ka muujiyey hanjabaadihii ugu dambeeyey ee kasoo yerayay madaxda maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland ee la xihiira in aysan doorashada ka qayb gelen islamarkaana ay dalka badbaadinayaan sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa walaac gaara looga muujiyey safarkii guuldareystay ee dhowaan ra-yisal wasaare maxamed xuseen roble uu ku tegey magaalada garowe ee caasimada maamulka puntland kaasi oo wadahadalkii uu la furay madaxweyne saciid cabdulaahi dani uu kusoo dhammaaday fashil aad u xoogan madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyata ayaa go'aansaday in qunsulyad dowladiisa ay ka furato magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan xilli xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay dowladda federaalk soomaaliya madaxweynaha kenya iyo weliba madaxweynaha somalilan ayaa waxaa warmurtiyeed ka kooban toban qobadab ay kasoo saareen wada hadallo ay ku yeesheen magaalada nairobi kadib markii kenya ay casuumaad rasmi a u fidisay madaxweynaha somalilan muuse bixii cabdi warmurtiyeedka wadajirka ah ayay labada madaxweyne ku sheegeen inay dib u xaqiijinayaan islamarkaana dib u hagaajin xooggan ku sameynayaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo ee labada dhinac ka dhexeeya qoraalka ayaa lagu yidhi labada madaxweyne waxay xuseen iyaga oo aad ugu qanacsan in iskaashiga ka dhaxeeya kenya iyo somalilan uu salka ku hayo mabaadii iyo qiyama ay wadaagaan oo yu ujeedkoodu yahay kobcinta nabad waarta xasiloonnida koritaan joogta a iyo barwaaqo wadaag ah iyadoooo ay qusayso arrintan waxay ballan qaadeen inay xoojinayaan oo ay sii dheereynayaan iskaashiga u dhexeeya kenya iyo somalilan waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid a in dowladda kenya ay qunsuliyad ka furato dhammaadka bisha march ee sanadka labada kun iyo kob iyo labaatanka magaalada hargeysa halkaas sidoo kale dib u casriyein lagu sameynayo qunsuliyadda ama safaarada ay somalilan ku leedahay magaalada nairobi sidoo kale waxyaabaha ay iska kaashanayaan kenya iyo somalilan ayaa waxaa ka mid a in dekedaha berbera iyo weliba mumbaasa ay wada shaqeyn xoogan yeelanayaan iyadoo dukumentiyada ay ku safrayaan saraakiisha ugu sareysa somalilanna loo fududeyn doono in dalku galka ay helaan taasi oo wax badan ka caabinaysa dadka reer somalilan somalilan ayaa waxa ay tahay gobol ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya laakiin soddonkii sano ee ugu dambeeyey baadigoob xoogan ugu jiray b dadaallo la xiriira in ay, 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 ay so, ka madax banaanaadaan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya go'aanka ay qaadatay dowlada kenya ee qunsuliyada ay uga furanayso magaalada hargeysa ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay sii holcinayso tallaabada dowladda federaalk soomaaliya ay ugu eedeyneyso dowlada kenya in fargelin toosa ay ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya isla markaana ay dowladda soomaaliya ku go'aansatay in gebi ahaanba ay u jarto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey ia dalka kenya haddii aad nagu cusub tahay daawad e nagu soo biir sabscribe saargambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino markana kismaayo xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe وعليس وقبضنا كلا كل ما يؤهور الدولة ديسا إسلام كان أرنتا وحا فشلي رئيس الوزارة كضل كم كمهدي محمد قوليد قدر مالي قوليد قدر أو قب فقارا كهد لي أيا الشيقي إن أي كور هلين إن أحمد مدوبي عداد سحوقان وكلاكو كل دولة دكينيا taasi oo salka ku haysa in uu dood ka keeno qodobadii lagu heshiiyey shirarkii ka dhacay dhuusamareeb iyo muqdisho si dowladda kenya ay galaangal ugu yeelato doorashooyinka ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka jubbaland ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar ayaa ku hanjabay in ay la dagaalamayaan wadamada soo duulay islamarkaana kenya markii in ay arkeen in fargelin xoogan ay ku hayso dalka soomaaliya ay iyagu go-aan ku simeen in kenya ay gabi ahaanba u jaraan cilaaqaadka taasi oo ay sheegeen inay tahay xalka keliya ee eh, laga gaari karo dowlada kenya maadaama dhowr jeer oo hore sida ay hadalaka u dhigtay dowlada federaalk soomaaliya digniino is-dabajooga la siiyay dowlada kenya oo loogu baaqay in faraha ay kala baxdo arimaha gudaha soomaaliya maadi maxamed guuleed ayaa sheegay inay jiraan dalal kale oo dhibaato ku haya soomaaliya faragelin xoogganna ku sameynaya xiliyada doorashada iyo xiliyada kaleba kuwaas oo uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed medoobe ayuu ugu baaqay in uu ka daayo daba dhilifka uu dabataagan yahay siyaasadda islamarkaana uu kusoo feello dowladiisa dhexe oo soo dhoweyn ballaaran u sameynaysa mahdi guuleed ayaa sidoo kale muujiyay in dowladda federaalk soomaaliya ay tahay dowlad isku kalsoon oo siyaasadeeda marnabo aan loo yeerin karin hase ahaatee iyadu go'aan ka gaari karta warkii caalamka oo aad kala socoteen haga miidiya waanaga intaa oaad ku maadsan tahay daawashada warkeena intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga waxaan idinka tegeynaa sida ayo nabadgelyo haddii muuqaalkan aada dhammaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale